waan idinkaga mahadcelinayaa runtii aqbalaadda aad aqbasheen kulankan maanta sida degdega ah aan idinkugu yeeray ujeedka shirkaani ama kulankan wuxuu yahay cudurkan nagu soo kordhay oo caalamka ku soo kordhay oo dilaaga ah oo sida ba'an meel walba ugu faafay oo na soo gaaray annagana runtii na saameeyey hal qofna aan ognahay inuu dhintay allah u naxariisto dad badanna ilaa 25 qof hadda ay gaarayaan maanta dadkii la testigareeyey oo la xaqiijiyey inay qabaan cudurka iyo dad badan oo runtii aan la gaarin ama aan ogeyn meesha la isku testigareeyo iyo dhibka uu leeyahay cudurkaan aan ogeyn inay jiraan xaqiiqatan waxaan isugu soo harnay siday tahayna sida dhabta ahna ay tahay inaan ilaahay aan u noqonno oo aan ilaahay barino inuu cudurkaan naga badbaadiyo nana dhinac mariyo maxaa yeelay awooddeenna bulsho iyo awooddeenna dowladeed dhinac walbaba dhaqaale caafimaad waxaan qaadi karna ma aha waxaan u diyaar garoonina ma aha waad arkaysaan adduunyadii hormartay oo dhaqaale ahaan iyo system ahaan iyo dowlad ahaan dhinac walbaba boqolaalo sano soo jiray sida ay ugu dhibaataysan yihiin iyo dhimashada meesha ay marayso iyo dadka uu runtii saameeyey meesha ay marayso annagu xaggee joognaa marka 30 sano yaan hawada ka maqnayn ama aan ku jirnay xaalad adag duruufo adag oo dowlad la'aan ama dowlad daciif ah oo systemkeeda dowladnimo institutionskeeda uusan dhisnayn ama burburay oo aan ku jirno kasoo kabasho hor leh aan ku jirno marka haddee ummaddeennana sidaas oo kale maxaa yeelay ummaddeena waxay u egtahay sidii dowladdoodu u egtay oo egtay hadday tahay dhaqaale hadday tahay caafimaad iyo hadday tahayba bulsho ama adeeg bulsho idinkaa indhihii ah dadkiina waxaad mooddaa inaysan weli dareenka cudurkan uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay aysan dareemin weli waa dhab ilaahay in loo noqdo ilaahay qadartiisa inay jirto wixii dhacaa inay tahay wax ilaahay ku dhacay dartiis iyo awooddiisa laakiin kama reebana taxadar in la galo oo aada loo taxadaro weli dadku waxaad mooddaa in aysan qaadan awaamiirta iyo talooyinka ay hay-adaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama dadka dhakhaatiirta professionalka oo ka hadla khabiirka u ah cudurkan inaysan weli aysan gelin oo ah cudurkan inuu leeyahay ka hortag ka daba taggiisu inuu leeyahay waxyaabo badan u baahan yahay waxaan ognahay hadduu qofku mar ku dhaco dee qofna waa ka boodaa qofna waxaa laga yaabaa complication kale iyo cudurro kale oo qarsoon ama kuwa uu awalba la dhibteysnaa uu qabo see dadkaas loola tacaalay awooddeeda ma leenahay caafimaad awooddeeda dowladnimo ma leenahay awooddeeda dhaqaale ma leenahay xaqiiqda waxa weeye waa maya ma lihin ilaahay inaan barino keliyaan leenahay laakiin iyo dadka inaan wax u sheegno si ay isaga ilaaliyaan cudurkan oo ugu horeyso sida hadda adinku aad tihiin in la kala fogaado social distancing waxay luqadda ajnabiga lagu yiraahdo saas in loo kala fogaado haddii la heli karana afka la duubto gacmahana gloveski la gashado maxaa yeelay qofku haddii uu maxaan ku rahdaa gacmaha kusoo qaado sanka ma gaarsiin karo maxaa yeelay sanka waa u xiran yahay in bulshadeena aan gaarsiino war cudurkaani waa cudur daawadiisu ay tahay taxadar feejignaan kala fogaasho dhaqankeenna dee waa dhaqan dadku waa is jecelnahay waxaan jecelnahay inaan isku dhownahay waxaan jecelnahay inaan istaan taabanno
waxaan jecelnahay qofka xanuunsan in la soo booqdo waxaan nahay dad geesiyiina oo dhibaato walba ka soo dhargay oo waxay ka baqaayaan aysan jirin oo marmarka qaarkood qofku uu raadsanayaba marka in dadkii aan wacyigelin xoog leh ka siino awooddeena meeshay taagan tahay ama awoodda aan leenahayna aan u sheegno oo ah dal soo kabanaya inaan nahay hay-addiisa caafimaadka inaysan shaqadeeda fiicnayn ama shaqadeeda ay hadda bilaaw tahay maxaa yeelay institutionsku waxay leeyihiin 100 sano 50 sano inay soo dhismaan annagu 30 sano yaaban ka dhacsanaynba system ahaan aan u dhacsanayn intii yareed oo dowladihii isoo maxaan ku raahdaa bedelayana haddee ma aha wax nagu filan ma aha oo lagu dhismo ma aha wasaaradda caafimaadka adduunkaan naqaano inta badan waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo dad administration jaamacado sare ku soo gaaray keliya intaas ma aha boqolaalo sano isku bedelayay jagooyinka oo intaasi dadku wax baranayeen oo departments kala duwan leh hadday tahay cudurrada ka hortagga cudurrada faafa hadday tahay wacyigelinta hadday tahay baaritaanka daawooyinka khaladka ah iyo kuwa saxa ah hadday tahay imtixaanada dhakhaatiirta inay sax yihiin oo ay leeyihiin khibraddii loo baahnaa baaritaanka caafimaadka naftigooda meelaha cisbitaalada yaallaan ama cisbitaalada jiraan waxaasoo dhan waxay u baahan tahay muddo dheer inay hay-addu ku dhismato marka tabarteenna caafimaadna waa taas tabarteenna dowladnimona hadda waa og tihiin waxaan ku jirnaa kabasho hadda yaa wasiirku waa nala fadhiyaa maaliyadda aan adduunka u furannayba inayna fahmaan inaan nahay inaan qaabkoodii iyo systemkii ku shaqeeyaan aan soo galnay oo nala aamini karo oo wax nala siin karo wax nala amaahin karo deeq nala siin karo lala macaamili karo lala fariisan karo haddaan soo galnay habka canshuur qaadisteenna ama canshuuraheen dalkeennu isma haysto waa kala maqan yahay cadow manaxo ah yaa meel jooga oo cudurkan inuu faafo wax ka daran sameynaya marka xaaladaha noocaas oo kalea wey dadka marka in loo bandhigo shacabkeenna awooddeenna dowlad aada iyo aad yay ugu jirtaa soo kabasho ugu jirtaa daciif u tahay ganacsatadeenna iyaga naftigooda waxa aan hayno waa iyaga runta marka laga hadlaayo oo waxa dalkan soo waday oo isku soo hayay iyagay ahaayeen oo iscontroolayay dowlad ma controlin maciishada dowladdu ma controlsho iyadaa controlsho iyagaas controla marka markaan oo kale oo duruufahan oo kale ay jiraan iyaga naftigooda waxaa laga rabaa mas-uuliyad dheeraada inay saaraan bacdamaa dowladdoodii ay tahay dowlad iska barakaysan xaaladoodu ay iska adag tahay weli aan dhismin weli isdoon doonanaysa iyagaa laga rabaa inay isqabtaan oo yidhaahdaan shacabkeennii weeye intaasoo sano aan soo nooleynaynay iyaguna ay na soo taakuleynayeen oo wax naga iibsanayeen oo marketku u socday hadda bacdamaa dhibkaan u yimid waa inaan xakameenno wax alla wixii maciishadda ah inaan xakameenno oo aysan dhicin dadka in laga faa'iidaysto adduunyada horumartay waa samayn karaan hadday rabaan maxaa yeelay dadkoodu waxbay meel hore u dhigteen dowladahoodu dhaqaalaha meel intaasoo sane ka arurinaya canshuur dhaqaalay meel u dhigeen oo qofkii cuntadii gurigiisaa loogu geenayaaba annaga awooddeeda ma lihin taasaa keenaysa in dadka aanan odhan karin jooga guryihiinna maxaa yeelay waa inay kala doortaan gaajo iyo coronavirus annagii haddaan awooddeena ay gaarsiisanaan lahayd oo ama dhaqaalaheenna dadkii naga horreeyey oo aabbayaasheenna ay aada u shaqayn lahaayeen oo aysan waxba naga burburin lahayn oo dowladnimadu ay ahaan lahayd dowladnimo u shaqaysa dadka oo aan laga shaqaysan oo hufnaanta ugu horeyso dowladdu waxay lahaan lahayd kayd marka dhaqaale oo marka xaaladdan oo kale ay timaado dadka lagu khasbi karo inay guryaha joogaan
oo dawladdu ay kabi karto kan shaqada businessman-ka ah ama ganacsatada ah wixii ka baaqda la siin karo canshuur dhaaf badan la bixin karo oo dawladdu kabayso wax horey aan meel u dhiganay ma jiraan horey umaynan shaqaysan marka inaan la noolaano xaaladda annaga aan iscaawinno garbaha isgashanno gacmaha isqabsanno istaakulayno keena dhibaataysan la taakuleeyo wax isu sheegno dadkan aan u sheegno iyagoo noloshoodii wata awareness la siiyo in la kala fogaado cudurkan dhibkiisa loo sheego qof walba oo maskaxda ku hayo adoo noloshaadii qutuliyoonka kaagi raadinaya haddana is-ilaali oo gurigaaga ha keenin haddaad dhalinyaro tahay oo aad isbidayso xoog inuusan cudurka kugu dhicin hooyadaa iyo aabbaha iyo dadka waaweyn oo aan qaadi karin ha u keenin inuu qofku saaro mas-uuliyadda hadduu xanuunsado qofka inuu dee ka fogaado bulshada inkastoo aan ognahay cudurkan qofka intuu soo dhicin ka hor iyuu awood wuxuu leeyahay boqolaalo qof inuu ku rido uu awood u leeyahay marka sababta ay tahayna isku dhawaanshaha iyo isku neefsashada ay tahay in wacyiga aan aada u kordhino culimmadu inay hadasho ay ka digto iyagoo daliilsanaya xaaladihii hore loo soo maray ileen annaga hadda uguma horeyno cudur saan oo kale ah inuu islaam ku dhaco wasaaradda caafimaadka inay daily briefing samayso iyadoo kaashanaysa guddoomiyaha gobolka kaashanaysa wasiirka maaliyadda saas oo kale inuu la hadlo ganacsatada iyo maxaan ku rahdaa canshuur bixiyaasha ula hadlo wasaaradda maxaan ku rahdaa informationka iyo wacyigelinta in ay aada uga shaqayso dadka sidii loo wacyigelin lahaa sida hadda uu wasiirku uu uga shaqeeyey isu imaanshahan halkan ajr allah ka siiyo uu uga shaqeeyey saas oo kale in la qabto muxaadarooyin oo miidiyuhu ay horboodayaan wasaaradduna ay garwadeen ka tahay ama ay coordinate garaynayso dadka professionalska caafimaadka ah dhakhaatiirtu iyagu naftigoodu inay abaabulaan oo waktigan xaaladdan lagu jiro dhibka badan ay volunteer ummadda ugu shaqeeyaan aysan baqin aysan odhan waxbaa kaa soo gaaraya hawshaan ay volunteer ugu shaqeeyaan mutadawacaan siduu cudurkaan uusan dadkeena u laynin uusan meel walba u gaarin uusan u faafin inay is aruursadaan oo wasaaradda caafimaadka ay garab u noqdaan bacdamaa dee wasaaraddu functionkeedu iyo shaqadeedu ay liidan karto aysan dhammaystirnayn aysan xoog lahayn inaad u noqotaan xoog dadka shaqaalaha ah oo dowladda ku jira ama dadka businesska ku jira oo khibradaha u leh caafimaadka in markaanay ay si volunteera ay hawshan usoo galaan oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka macnaheedu waxay tahay kulligeen inagoo wada dhan dowladdii iyo shacabkii iyo qolooyinka ka shaqeeya arrimaha amniga aan garbaha isqabsanno gacmaha isqabsanno sidii cudurkaanu noo dhaafi lahaa aanu la dagaalami lahayn annagoo tabarteenu saas tahay qof walba waxa uu haysto aqoon iyo xoolo iyo dhaqaale iyo awood ba aan isugu geyno sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan maxaan ku rahay culummada aan uga hortegi lahayn cudurkan inuusan ummaddeenna aafeyn uusan dhibaato weyn ummaddeenna u geysan aan uga hortagno haddii uu dadka ku dhacana sidii aan u kaalmeyn lahayn iyada naftigeeda aan iska kaashano waa u qaylo geysanay ama u dirsanay qaylo caalamka dalalka aan saaxiibaha nahay waxaan ka sugaynaa kaalmo waxa annagu hadda maanta dowlad ahaan aan haysanno oo hawshaan uga hortagayno runtii xaqiiqatan tabarteena waa yarta ilaahay keliya inaan barino ilaahay u noqonno in dadkeenna uu ka badbaadiyo cudurkan iyo saaxiibada dowladaha shisheeye inaan u qaylo geysano wax alla waxayna tari karaanna aan maxaan ku rahdaa weydiisano mas-uuliyaddu waana wada saaranta tabarteedana dowlad ahaan ma lihin
marka in shacabkeenni marka aan wacyi gelino cid walbaba qayb ay ka ahaato sidii aan cudurkan ula dagaalami lahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.